kulan wada wadayaal waxa la wadaagi doonaa shuruudaha ku xiran in la guursado gabdhaha u dhashay dalka Morocco ama ayba guursadaan rag ajnabiga ah gabdhahaasi u dhashay Morocco. Warbaahinta Soomaalida waxa saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyay baad looga hadalayay dooda ku saabsan ragga Soomaaliyeed ee u guursi doonanaya gudaha dalka Morocco. Ragga ayaa waxay sheegeen in ay dalka Morocco u aadayaan si ay u soo guursadaan gabdho guurkooda uu ka jaban yahay kan Soomaalida qiimo ahaan. Ma ahan Soomaalida oo kaliya laakiin ragga kala duwan oo ajaanib ah ayaa u guur doonanayay dalkaasi. Laakiin ragga Soomaalida ah ee muuqaalada iska soo duubay iyaga oo Morocco u safaraya ayaa waxay sheegeen inay halkaasi guur ugu socdaan. Ayaa markaasi waxaa dood weyn oo xagga social media ka dhalatay arrimahaasi la xiriira inay u safraan dalka Morocco. Nin walba oo iska socda ma guursan karo gabadh Morocco u dhalatay si walba oo u doonayo waa in aad la timaado warqadda dhalashada rasmiga ah ee aan ahayn kuwa aad ka qaadatay dalalka aad horey isaga dhiibtay ee sharciga ku siiyay. Nin walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu gabadh Morocco ah guursado waa in uu marka hore caddeeyo Soomaalinimadiisa xitaa haddii uu haysto baasaboor Mareykan ah. Waxaa kale oo lagaaga baahan karaa warqadda dambi la'aanta in aad markaasi ka heshid oo aad ka keentid dalka aad ka timid ee aad ku noolayd. Sidaasi la mid ah waxaa la hubin doonaa in sifo sharci ah aad ku soo gashay dalka iyo in kale. Tani waxay ka dhigan tahay in qof tahriib ama sharci darro ku galay uusan guursan karin gabar u dhalatay dalka Morocco. Mid kale oo ka mid ah shuruudaha muhiimka ah ee guurka ee Morocco waa hubinta caafimaadka lamaanaha isguursanayo ka hor meherkooda. Si gaar ah waxay shuruudan u saameynaysaa ninka dibadda ka yimid ee soo doontay gabar reer Morocco ah. Waxaa baaraya dhaqtar u dhashay Morocco ama markaasi ka howlgala xarumaha caafimaad ee dalkaas ku yaalla. Qorshaha guurka waa uu fashilmayaa ama ugu yaraan dib ayuu u dhici karaa haddii baaritaanka caafimaadka uu muujiyo dareen iyo shaki caafimaad qab si gaar ah cudurrada ku faafa galmada. Haddaba hubi caafimaadka ka hor inta aadan bixin sooryada, lacagta dalaalka ama dhaqaalaha kale oo aad ka maarmi doonin. Haddaba sidoo kale moogtahay in lagaa doonayo haddii aad xaas hore lahayd saxiixa xaaskaaga hore oo markaasi la micno tahay inay xaaskaasi ku ogolaatay in aad mid labaad la guursato. Sidoo kale moogtahay in lagaa doonayo warqadaha caddaynaya haddii aad dood tahay ama haddii ay xaaskaaga dhimatay. Ka hor inta aanan lagu ogolaanin in lagu siiyo gabadha ama lagu guuriyo haweeneyda u dhalatay Morocco, waa in ninka qasab ku tahay in uu caddeeyo in uu yahay doob ama in uu hore u soo guursaday iyo in uu hadda xaas kale leeyahay. Waxaa lagaaga baahan yahay warqad caddaynaysa doobnimadiisa oo laga saxiixo safaaradda dalkiisa ay ku leedahay dalka kale ee uu ka yimid. Haddii uu hore u soo guursaday oo ay xaaskiisa hore kala tageenna amaba ay geeriyootay, waxaa looga baahan yahay ama lagaaga baahan doonaa warqadda caddaynta kala taga ama warqadda geerida oo ay tahay inay xaqiijiso safaaradda dalkiisa ay ku leedahay Morocco. Haddii uu hadda xaas kale leeyahay, waxaa looga baahan yahay in uu keeno warqadda saxiixan oo ay hubisay safaaradda oo ay sidoo kale xaaskiisu ku ogolaanayso inuu guursan karo gabar kale. Ma dhacayso meherka iyo arooska ka hor ninka doonaya gabadha uu markaasi ka buuxinayo shuruudahaas oo lagu hubinayo warqadaha. Midda kale ma ogtahay in aan gabar looga ogolayn Morocco in mashaqeysta ah ama aan wax shaqo ahaysan. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad haysato shaqo ku filan nolosha qoyska cusub ee aad aasaasayso. Qiimaha ku bixi kara guurka gabar Moroccan ah waxaa baraha bulshada Soomaalida lagu faafiyay in guurka gabdhaha Moroccanka ah uu aad uga jaban yahay midka ka dhaca geyiga ay Soomaalidu degan tahay. Balse ma ogtahay in lagaaga baahan yahay inaad ku sii tala gasho lacag gaaraysa $20,000. Waxaa wararka faafay oo laga soo wariyay rag Soomaali ah oo gabdho ka doontay Morocco sheegayaan in qofku u baahan yahay wax ka yar 3,000 si uu u doonto gabar Moroccan ah una meersado isla markaana uu guri geysto. Annaga oo og in mar walba qarashka ku baxa guurka uu yahay hadba waxa ay ku heshiiyaan labada qof ee isguursanaya ama hadba sida loo qorsheeyo, haddana waxaa hubinti ah in mar walba uusan guurka Morocco u jabnayn sida lagu dhex faafiyey baraha bulshada ee internetka Soomaalida. Ku talagal oo qoondeyso lacag ku dhow $20,000 haddii uusan qorshahaaga uusan ahayn aroos gaagaabay ah ama wax u eg qubbasiro. Mararka qaar meherka oo kaliya ayay ku bixi kartaa lacag dhan $3,000.
sidaa si la mid ah waxa muhiim ah in qofka doonayo in uu dego oo uu reer ka dhisto Morocco in uu ku talo galo caqabadaha afka Carabiga iyo Faransiiska oo ah labada af ee looga hadlo dalkaas qof walba oo reer markaasi ajnabi ahna muhiim ay u tahay inuu dadkaasi fahmo lana macaamilo waad ku maasantiin daawashada muuqaalkan waan idinkugu soo gudbinay waxyaabihii laga faafiyay guurka gabdhaha Moroccanka ah iyo sidoo kale waxyaabo aan la ogeyn oo soo baxay haddaba ma filaysay in lacag ku dhow $20,000 oo dollar lagaaga baahan karo haddii aad u baahato guursiga gabar Moroccan ah.